kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo dhacdooyinka ka dhacaya dunida kuwoodii ugu dambeeyay waxaan ku soo qaadanaynaa labada qodob ee ugu muhiimsan arrimaha ka dhacaya haatan caalamka aanu ku bilowno qodobka ugu horeeya hoggaamiyihii xamaas ee ka dagaalamaya dalka falastiin ayaa la dilay waxa kaleeto aan ka hadli doonaa wadanka ruushka oo dhoolo tusi waaweyn ka bilaabay badaha markaasi waaweyn ee ku gadaaman wadankaasi ruushka iyo qaaradda yurub hagaag aynu ku bilownay hoggaamiyihii xamaas ururka ka dagaalamayay dalka falastiin ama u dagaalamayay muddooyinkii ugu dambeeyay falastiiniinta ayaa habeenimadii xalay galinkii dambeetoo la dilay ismaaciil haniya ayaa markaasi waxaa lagu dilay duqeyn markaasi lala beegsaday gurigii uu ka deganaa magaalada tehraan ee caasimadda wadanka iiraan waxa uu hoggaamiyahaasi ka qaybgalayay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee wadanka iiraan ee lagu magacaabo mascuud basashkiyaan sida ay ku soo warrameen saraakiisha wadanka iiraan iyo xamaas oo qiratay in hoggaamiyaheedii la dilay warkani waxaa baahiyay telefishinka wadanka iiraan waxaana markaasi uu ku dhintay duqeyn diyaaradaha droneska ay fuliyeen kuwaasi oo loo geystay gurigii uu ka deganaa magaalada tehraan ee caasimadda wadanka iiraan ma jirto ilaa haatan cid sheegatay mas-uuliyadda dilka ismaaciil haniya ismaaciil haniya ayaa waayihii ugu dambeysay waxa uu ku noolaa wadanka turkiga sidoo kaleeto waxa uu ku noolaa wadanka qatar oo uu markaasi guri halkaasi ku leeyahay wadanka qatar ayaa uu u guuray sanadii 2019kii markaasi wixii ka dambeeyana waxaa la sheegay in uu ku noolaa gurihiisa uu ku leeyahay bariga dhexe hase yeeshee yuhuudda oo uu hadda dagaal weyn kula jiray ayaa waxa ay markaasi ahaayeen kuwa ku raajoogay oo si aada u raadinayay waxaana haatan lagu dilay xilli uu munaasabad ka qaybgalayay wadanka israa'iil oo haatan xamaas maara ula isla markaasina dhibaatooyin badan ay kala dhexayso ururka xamaas ee dalka falastiin ayaa waxaa la sheegay in ururkaasi maadaama hoggaamiyahooda uu ahaa in markaasi ay israa'iil aada ugu dhaaratay isla markaasina ay doondoonaysay oo ay rabtay in ay maalin uu ninkaasi ka takhalusto israa'iil sidoo kale ta horay waxa ay u dishay hoggaamiye kasta oo wadanka falastiin soo mara haatan ismaaciil haniya oo ahaa hoggaamiyihii siyaasadda ee ururka xamaas ayaa markaasi isagu waxa uu ku dhintay amaba uu ku shihiday ayaa la dhihi karaa dhulkaasi ee markaasi iiraan iyadoo markaasi duqeyn gurigiisa lala beegsaday halkaasina uu ku geeriyooday بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إنا لله وإنا إليه راجعون إخوة الأعزاء أهل الإيمان والإسلام والإحسان وحن سكت عزيينينا دمانتين geeridii naxdinta lahayd ee ku timid akhuun alfaadil almujaahid ismaaciil haniya oo aad ogtihiin khidmada iyo ilmakaanada uu hadda ka joogay dadka madluumiinta ah naftoodii iyo noloshoodii iyo diinkoodii u baxsan waayey iyo nusradooda khidmada uga jiray makaanadeeda aada wada ogtihiin geerida ku timid la xawa badan oo aan walaalaheenna la qaybsanayno dhammaan ummadda muslimiintana aan uga tacsiyeynayno aan si gaar ahna ku hadlayna magaca culimada soomaaliyeed aan u tacsiyeynaynaa nufuusteenna iyo axbaabteenna iyo ahalkeenna ummadda soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta si gaar ahna reer falastiin waxaan u leenahay sabar jamiila ilaahay ha idinku nagu wada arsuqo ururka xamaas runtii nin halgama ah oo taariikh ku leh kuna lahaan doona oo aasaar weyn ka tegay ayaa naga wada baxay ciwal khayr qaban allah uu nagu bedelo insha allahu dadaalkii uu waday iyo juhuuddiisii ilaahay ha ku abaalmariyaan leenahay inay miro dhasho oo ay meesha ula socday ay gaarto asigana shahaadadiisa allah ka aqbalo biidhnillaahi albaari alwaalid sheekhana sheekh bashiir sheekh axmed salaad ayaan ku wareejinayaa insha allahu kelimada ducada iyo in si uu dhaho ugu dambeyntii aansan ka ducayn doona laakiin waxaan rabaa inuu dhinacayga midig waxaa jooga xildhibaankeenna marna ustaadka culimmada ah عندنا محمد حاجي جزاه الله خيرا مرحبا ان شاء الله شكرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعزيز وحن لقبا شيخنا الشيخ آدم. وحن حصوصتي أما أن خلق أنه هي دعاء النبي صلى الله عليه وسلم أخرستي ما أنت أحد إن لبكي وين أو دعي النبي صلى الله عليه وسلم سيد ورينا أيه عن بالحنبل وحي النبي صلى الله عليه وسلم وحي كل صحابة استووا حتى أثني على ربي حيولي إن اللهم لك الحمد كله اللهم لا قابض لما بسطت ولا باسط لما قبضت ولا هادي لما أضللت ولا مضل لما هديت ولا معطي لما منعت ولا مانع لما أعطيت ولا مقرب لما بعدت ولا مبعد لما قربت اللهم أبسط علينا من فضلك ورحمتك وبركاتك ورزقك اللهم إني أسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول اللهم إنا نسألك النعيم يوم العيلة والأمن يوم الخوف اللهم إني عائد بك من شر ما أعطيتنا ومن شر ما منعتنا اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بصالحين غير خزايا ولا مفتونين اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويسدون عن سبيلك واجعل عليهم رجزك وعذابك إله الحق اللهم قاتل الكفرة الذين أوتوا الكتاب إله الحق رواه أحمد بن حنبل والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والثناء والله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد إن الله وإنا إليه راجعون. رنتي أرنتاس واغتيال معها غيري اسكي متعسينين واغتيال قائد كي حماس اسماعيل هنية انه قامية وآدو قيم بضن ورنتي مرحلة اذك شعب كفلسطين مانت او كجرو قوة البغي والاستكبار العالمي او رن اي صبح يستين ايو تواطؤ dadkii muslimiinta ahaa iyo hoggaankoodii iyo dowladahoodii oo dhan maaragtay hala gumaado oo hala tirtiro markuu adduunka ku heshiiyey awooddaas yar aragtida indhaha dadka daciifka ku ah laakiin waaqica iyo iraadada ilaahay ku xoogga badan ee dagaalkaa sanadka ku dhawaad ka socday ee awooddii dunida oo dhan ay isugu tagtay u babacdhigaysay ninkii hoggaaminayay buu ahaa marka iqtiyaalkiisu waa in la dilay saaka isagoo iiraan jooga oo marti waa iiraan in lagu dilay arrintaas iyada ah dhinacna waa khiyaano waa iqtiyaal waa jab iyo dhibaato aada u weyn laakiin waa isaga tacsiyeynaynaa marka ina illahi wa ina ilayhi raajicuun baa leenahay isaga waajibkiisii wuu gutay shahaadaduna waa karaamo qof ilaahay uu u gartay oo u karaameeyey unbaan hel cid walba ma hesho marka ilaahay inuu ku sharifay ayaan rajaynaynaa oo uu sidaa shahiid ku yahay meeshii uu baneeyeyna isagoo kale unbaa buuxin doonee ma banaanaan doonto oo isagaba hadduusan rantiisi sidaasoo kale loo dili lahayn ma iman lahayn oo maana iktishaafi lahayn quwada iyo daaqada uu leeyahay sidaasoo kale hadduusan sheekh axmed yaasiin raximahullahu tacaala ninkii asaasay xarakada xamaas iyo jihaadkan iyo istibsaalkan hoggaanka u ahaa ee curiyaha abuurka u lahaa isagoo nin curiyaan ah aragtidan iyo indhaheenna nin shalal qaba oo kursi lagu wada ah ninka kacdoonkan iyo hoggaankan iyo xoreynta ummadda islaamka oo dhan abuuray ah runtii haddii uu noolaan lahaa ma aanan ogaanayn kan marka isagana waxaa laga yaabaa qiyaadad kaluu ku fadhiya abooskiisii waa la buuxin doonaa laakiin xadadkaas waa xadad jalal ah
oo aad u weyn waa naxdin aad u weyn oo murugay inteeda leeg laakiin waa sunnatullahi maadiya fi khalqihi oo dadkii waa wanaagsanaayo dhan sidaan bay u tageen oo cid waareysay ma jirin nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa noo joogi lahaa maanta hadii ruuxi fiican oo dhan uu joogayo marka cid kasta oo wanaagsan waajibkeedii iyo waqtigeeda ay leedahay wayna tegaysaa laakiin waxaa ayaan madan ayaa badan oo sharaf iyo karaamo ilaahay subxaana wa tacaala huwiyey ruuxii wadada fiican ku taga asagoo waajibkii ummaddiisii gudanaya oo aan khiyaanin haya ku dhinta oo ilaahay uu shahaado ku sharfo kaasaa sharaf leh waxaana u rajaynaa ismaacilahan iyo sidaas annagana waxaana laga rabaa in aan walaalaheen dadka muslimiinta meel ay joogaan waa hal jasad alwaaxid wa isuu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo qandhada iyo xumadda siduu jirku isugu xanuunsado u wada xanuunsanaya marka dareenkeena inuu sidaa ahaado tabar intay naga tahayna aan ka qayb qaadanaa loo baahan yahay waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إن لله له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى يقول الله تعالى في كتابه العزيز من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا إلهي هون حريستو قائد كيني ولالكين إسماعيل هنية إلهي إن الصبر هنغا سيرونتي وأوسكاغا تعسينينا دمان ومدى مسلمين تا وحان سيقارو تعسينينا ولالهين رير فلسطين حماس رير غزة خاصة إهل كيسي إن رونتي وحانون بدانتا غيري ده ساكا أناغا مركي لسوط ديري بينا حتى مركي هرو داتكا قارو قاتينا عانيغا كميد حالات دلقالي لكن هدنا مع ذلك نبي محمد أدون كان كتك عليه الصلاة والسلام إلهي سبحانه وتعالى قرآن كيسا كله وحا مؤمنين تكمدا داد كرون شيغ وحا إلهي كلاب بلامين كوات انت يكوان نول با اسكوكو جيرا آنا بدلين مبدأ مركا وحان رجينينا إسماعيل واتغي لكن انت النول وعنقو كمدنا هاي أي هوشا إيو محالي راه دا ومدأ وفكرتان كيدا إنسارين هاي إلهي هكاشا هذا أقبله annagane ilaahay shahaadaha nagu arzuqo waa guuleystay dadka mu'miniinta dhiiggoodane ummadda muslimiinta waa ku baraartaa wax badan oo farajaha ilaahay ugu furaahe ma jabaayaan reer falastiin iyo walaalaheen reer xamaas insha allahu ilaahay ayaa garabkooda ah ducadeenna iyo qalbigeena la jirta waa iskaga wada tacsiyeynaynaa insha allahu waarimay sida war hakaa haro meeshay soomaalida dhihi jirta waaye waari mayne war wanaagsan hanaga haro dhammaanteen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ducadeena allah wada aqbalo waa mahadsantihiin jazaakum allahu khayran xuduurkeenna iyo waxaad socon doona jadwalkeenna aan ugu dubno qodobka labaad ruushka ayaa bilaabay dholotus ballaaran oo dhanka badda ah waxaa dholotuskani ruushka uu samaynayo ku lug leh maraakiibba aad u fara badan maraakiibtaasi ayaa tiradoodu waxay dhan tahay 300 oo markaba waxaana la sheegayaa in maraakiibtan aysan ku jirin maraakiibta badda madow loo yaqaano maraakiibtaasi black sea fleet loo yaqaano ayaan ka qayb gelin dholotuskan haatan maraakiibtan kale ay samaynayaan wararku waxay sheegayaan in maraakiibtan 300 ah ee uu ruushku haatan dholotusku ku samaynayo ay dul saaran yihiin 20,000 oo adeegayaal ah wararku waxay tilmaamayaan in markaasi dholotuskan uu ka dhacay dhanka badaha kala duwan ee caalamka waxaana badahaasi ka mid ah basifiga baltiga iyo kaspiyanka saddexdaasi badood ayaa waxaa la leeyahay maraakiibtaani markaasi waa lagu fasaxay oo qaybba gaar ayay markaasi uga dabaaldegaysaa wararku waxay tilmaamayaan in maraakiibtani markaasi loo yaqaano maraakiibta waqooyiga ay iyagu shaqadoodu tahay oo keliya in ay markaasi badda waqooyiga ay iyagu dholotuskan ka samaynayaan iyagoo garaya hub kale gedisan oo maraakiibtaas layli dhanka dagaalka ah ay samaynayaan dholotuskan oo ka kooban in ka badan 300 oo maraakiibta dagaalka ah ayaa ujeedadiisa lagu sheegay in lagu tijaabinayo oo diyaarsanaanta milatariga heer kasta tani waxay daba socotaa muuqaal dholotus ah oo maalinta ciidamada ee markaasi ruushka horay loo soo qabtay madaxweynaha waddanka ruushka
فلاديمير بوتين ايا كوهن جبي ان او بلابي دونو ان او ايضا نصيدو كالاتو سوسارو مراكيبتا اي كوري كبينيين هوبكا نوكليار كا تحدحات كا سيدا او شاري وحالا او ارنتان او جواب ايي مراكن كا او اسكودا ايا انو غانتالو جيو ودامادا كالاقدسان اي يوروبا تاسي او خروشكو او شاري ايو ان مراكن كو او غانتالو عصريا كوري كباي دالك جارمال كا halkaasi oo markaasi gantaalada si ay soo gaari karaan wadanka Ruushka xisadaha gobolka ayaa aad u sii kacaya ayadoo bariga Yurubna markaasi ay saameeyeen xisado aad u kala duwan oo dhanka Ukraine ku saabsan madaxweynaha Hungary ayaa dhawaan isku dayay inuu markaasi dhexdhexaadiyo isla markaasina uu Ruushka ku qasbo inay Ukraine ka baxaan hase yeeshee waxaa ka xanaaqay arrinkaasi midowga Yurub waxaana ay sheegeen in madaxweynaha Hungary uu qaldan yahay isla markaasina heshiiskaasi uu joojiyo tii oo dhibaato badan markaasi keentay madaxweynaha Hungary ayaa waxa uu ka codsaday waddanka Shiinaha in ay markaasi dhexdhexaadin sameeyaan oo barnaamijkoodii dib u heshiisiinta Ukraine iyo Ruushka ay soo celiyaan hase yeeshee madaxweynaha Hungary waxaa markaasi ku gacansayray waddamada Yurub kuwiiyo sheegay in ay markaas ayagu ka cabsanaynin Ruushka isla markaasina loo baahan yahay Hungary inay joojiso u jaanjeersanaanta ay isku jilcinayso dhanka Ruushka wararkeena saaka oo igu doorroonayeen hogaamiye Xamaas Ismaaciil Haniyeh oo la dilay iyo Ruushka oo dhowr tusiyo waaweyn ka sameeyay badaha waaweyn ee caalamka haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe saaro haddii aad markaasi barnaamijyadeena la socotidna like noo saar barnaamijka mahadsanid.